aadba u mahadsantihiin runtii waxaan aad ula dhacsanahay sida habsamida leh ee uu barnaamijka u socdo iyo sida loo daadahaynayo iyo sida daahfurnaanta leh ee dadweynaha su'aalaha loo siinayo oo qof walba su'aasha uu jecel yahay sideedii uu u weydiinayo iyadoo aan wax madax ka taabasho a jirin waxaan rabaa inaan ummadda soomaalida u caddeeyo saa la socotaan musharax baan ahaa musharax ishiin kureebay baan ahaa laga bilaabo caawa markaan ku qancay qaabku dadka ugu jawaabayo iyo siyaasadiisa hufanay soo bandhigay waxaan u tanaasulay musharax cabdiraxmaan cabdishakuur musharaxa waxaan weydiinayaa musharax qadiyadda soomaalilan waa taagan tahay wadahadalladii dowladda federaalka iyo soomaalilan waa jawi adag bay galeen adigu markaa khudbadaynayso ama siyaasadahaaga aad soo bandhigayso waxaa u muuqataa inaad u nugushahay qadiyadda soomaalilan qadiyaddaas sidee u qaabilaysaa sidoo kale waxaa jira gobollo soomaalilan ay sheegato oo iyagu midnimada ogol oo aan doonayn dalka inay ka go-aan sida awdal sool sanaag gobolladaasi maxaa kaaga qorshaysan siyaasad noocee abaa dadkaa kula macaamili doontaa aad baa u mahadsan tahay shiine musharax shilinka reebay sanaag iyo somalilan somalilan markaan ka hadlayo aniga sax waaye aniga ma ogoli somalilan in laga joojiyo maalgashiga in la cunaqabateeyo oo la cunaqabateeyo gargaarkeeda ama horumarka midka ah midka bini aadamka intaba in la cunaqabateeyo ma ogoli in loo isticmaalo awood dowladeed loo isticmaalo oo lagu cunaqabteeyo oo lagu dhigo anigu waa kasoo horjeedaa ma ogoli in waxaa kamid a haddeerta waxyaalaha somalilan ee laga soo qaada waxaa kamid a inay dowladda soomaaliya federaalka ay maamusha hawada dalka tusaalaa ku siinayaa hawada dowladda in gacanta loo wada geliyo oo laga wada tanaasulo dowlad goboleedii xataa ay somalilan ay ka tanaasuleen waa ogtahayo markii ugu horreysay ayadii abuus garaysay oo ay ku takrifashayo waata jubbaland ka joojisa diyaaradaha oo dadkii isbitaalada ayagoo dhimanaya oo dadkii waayeelka caafimaad dara jirto meel la maran la waay sababtan ay tahay axmadooa iskhilaafsannahay marka waxaa laga hadlaya waxaa waaye inaan awood dowladeed loo isticmaalin waayo annaga waxaan ka hadlayno oo aan horumar iyo laga hor istaagin gargaar bini aadan ayagoo magacii dowladeed la isticmaalayo territoriga somalilan iyo jubbaland iyo puntland iyo galmudug iyo south west iyo meesha hardadhe iyo shabeelle dowladda xamar joogta ahu meelay awood ku leedahay amarkeeda ka socdaa ma jirto laakiin waxay leedahay waxaa waaye dujiir waxa la yidhahda qaanuun ahaana awooddaas loo siiyo adduu ku aqoonsan marka inaa abuse garayso oo ku takrifasho sax maaha taas waa tan ka hadlayno waa sheegay dowladda somalilan iyo soomaaliya ama dowladda federaalka ee somalilan sida loo xalinayaa soli sanaag iyo gobolladaas oo dhan iyo annaga iyo somalilan federaalka sida loo wada hadlaya waa taan iri in la darsig u baahan tahay dowladda federaalka ah dowladaha xubnaha ka ah member statiska waxa la yidhaahdo iyo dowladda federaalka iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka consernka qaba iyo bulshada rayidka ah oo horta federaalka ah ee is ogol hadda federaalka ogol inay ka heshiyaan horta ayaga waxay isku haystaan inay ka heshiyaan oo ayaga naftooda waxa u taalo nidaamkii xukunka sidii khayraadka loo qaybsanayo sidii awoodda loo qaybinayo sida dakhliga loo qaybinayo dastuurkeena waxa dhamaystirkiisa qayb ka yihiin ayaga waa inay qayb waxa ay ka wada hadlayaan ay noqoto walaalaha somalilan gooniyaha isku taagnay dhaheene maxaan ku qanci karnaa oo midnimada ugu soo celi karnaa maxaase aan uga tanaasuli karnaa maxayse tahay inaan la hortagno maxaa leynka ugu dambeeya ah wax walba miiska miyaan saaraynaa mise waxaa miiska la saaraynaa jiro doontaas horta annaga inaan dhex marto waayo marka annaga iska qancino oo waxba isla meel dhigno aan walaalaheen aan ku wajahno arrintaas iyo u baahanta arrimaha sheegtayna taasay ay ku dhex jiraan